galab wanaagsan dunida iyo maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Donald Trump oo la sheegayo inuu ku jeesjeesay ciidamada Maraykanka oo horay u dhintay, qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka taagan, Tigreegu doorasho gooni ayay qabsanayaan, aqalka federeeshanka Itoobiya ayaana maanta la filayaa inuu ka hadlo arrimo hadda taagan ee laisku hayo, isla Itoobiya magaalada Raaso dad shacab ah ayaa lagu dilay. waxaan ka wareysanay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Dr. Xuseen Xaashi Qaasim. Al-Shabaab waxay sheegeen inay toogteen dad jaajuusiin ahaa, waa siday iyagu sheegeene. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee dhexe maxay isku hayaan? waxaad kalood maqli doontaan weerar garoonka dhuusamareeb la sheegay inuu ka dhacay iyo weliba beelo deegaanada galmudug isku laynaya. warbixin ku saabsan tallaal uu Ruushka soo saaray oo la leeyahay fayraska corona ayuu caafimaad u yahay. waxaad kalood maqli doontaan Mo Farax, orodyahanka Ingiriiska u dhashay balse asalkiisu uu Soomaaliga yahay oo rikoor cusub dhigay. boorso dumarka ay leeyihiinna $26,000 ayay hal qof oo dumar ah soo siisatay. aadna wixii fikir ah halkan noogu reeb.